waxaan tagnay addis ababa waqti aan waan hogaaminayo ay ku jiraan wasiiradoodaha timaha guud iyo senior advisorskii madaxtooyada oo saddex ah. Waxaan ka qayb galnay laba shir. Shir wuxuu ahaa shir looga hadlayay arrinta deyn cafiska Soomaaliya meesha uu marayo, waxa u dhiman waxyaabaha Soomaaliya laga rabo, warbixin guud oo la iska siinayay sida borsaskaas u socdo bay ahayd. Kaas Soomaaliya oo dhan wasiiradoodii maaliyadda joogay waana dhegaysanay. Wixii Soomaaliya ku xiranna waxaa la isla gartay inaan diyaarunaa in Soomaaliya deynta laga casiyo. Waa dan guud oo Soomaaliya, waa dan qaran, waa u midownay arrintaas. Wuxuuna kusoo dhammaaday shirkaas shir guulaa kusoo dhammaaday. Shirkii labaadna wuxuu ahaa shirkii wasiirada dowladaha oo aan in muddo ah qabsoomin. Shirkaas wax fara badan baa laga hadlay, minitiskii baa soo saaray, minitiskii baa kolley qoran oo yaalla, howluhii kolley, wixii dib u dhacay in lasoo cusboonaysiiyo, in hadda wixii ka dambeeya shirarkii wasiiradu socdaaneen, in arrimaha maaliyadda xaaladaheedu ay sidii hore ugu soo noqdaan, in oo shaqooyinkeeda ay socdaan. Minitiskii ku qoran tahay shirkaas wixii aan ka soo baxay iyo saxaafadeedkii aan soo saarnay aad buu wuxuu ahaa shirkaas shir guul ah labadaa shirba. Waxaa kaloo socday shir ay wadeen guddiga baarlamaanka ee maaliyadda, ay ka qayb galeen dowladaha ay ka qayb galeen, innaga guddiga dhaqaalaha iyo khuburaa ka qayb galay. Isagana waxaa laga hadlayay ifriyu lowgii baa laga hadlayay, dakhliga sharciga dakhliga laga hadlayay, kolley si fiican baa la isla meel dhigay. Waxaana rajeynaynaa in qaybta dambe garow la yimaado oo lagu falanaskareeyo lagu dhammaystiro. Marka saddexdaa shir baa ka dhacay meeshii. Aad iyo aad iyo aad baan guul insha allahu guul bay kusoo dhammaadeen. Wax dan guud u ah Soomaaliya, wixii dan guud u ah Soomaaliya baana Puntland waxay u yihiin dan u ah. Wasalaamu calaykum.